بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عويسين وناكسن دغيستيال كنا سوى هذا برنامج كعويسينمو اعاو يدلجر وهبين سبتيع احد السوق اللي سوصده يلا باتن كبيشة تدبا سنة كلابكم لبيه يلا باتن قلبداتكم مقلدانتان برنامج كعويسينمو عاو وقرو ويدين كيمان يوحا كم من نقنية نحونا بنتران ومقعابي قدوميها قبل كمدق او بناناتان ينتي وحلبانك النقضي عبداللذيف صنيري معين عقبدها كهر تاغن رئيس الوزارة حمسة مقعابي دقولها وستيرها عارما ان الفلانقين عثمان يوسف حراره وسيرك شقده شقالها بنتلان وهرتغي بارلمانك بنتلان يا خلبانده او ويديه سؤالو كو غداما شقده وزارده وراركي ugu dambeeyay dagaalka dawlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhaxmaray ciidamada deegaanka iyo ururka al shabaab wasaaradda waxbarashada Puntland oo bilowday saxida imtixaanaadka fasalka 4 ee dugsiga sare sheegtayna in maalmaha soo socda la soo gabagabeyn doono ganacsatada garowe oo sheegay in wax iibku gaaray halkii ugu hooseeyay sabab la xiriira sicir bararka jira iyo saameynta abaarta Muqdisho qoysas danyar oo ay saameeyeen roob ka da'ay magaaladaas gaalkacyo ur bulsho oo kulan ka yeeshay kor u qaadida dhaqanka oo ay dhalinyaro ku keeneen hawlo badan oo horumarka tiknoolajiyadu kow ka yahay qaadka Kenya ee Mirowga oo aan wali iman Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaalida ee qaadka keenay jira gudaha Soomaaliya oo sheegay in dawladda Soomaaliya ay cid gaar ah u xireyso keenida qaadka Kenya qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir oo caawa idinka imaanaya studio daljir garwe waxa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibrahim Geelaah ee u diyaar garooba isagoo dhameystiran shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare suuud u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 10 senti oo hel 2GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah marka la caweysan wanaagsan dhageystayaal aan ku bilaabay sida ku maqleysan hordhici barnaamijkaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa gudoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Faisal Sheekh Cali Maxamed Jifo Jabsade oo horay madaxweyne ku xigeenka Puntland inta uu khilaaf kala dhaxay madaxweynaha Puntland uu horay ugu soo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa banaanatan iyo intii uu xilibaan dawladda federaalka ku matalo deegaanada Puntland uu noqday Cabdulladeef Muuse Sanyare oo hore u ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug wax badan ka qabtay xaaladda amaan ee magaalada Gaalkacay iyo guud ahaan gobolka Mudug barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir ayaa dhageysanaysaan qaybii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacowna in ka badan bil ayaan soo magacaabin ilaa hadda golaha wasiirada xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya oo isha lagu hayo shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u sugayeen hadaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan in Ra'iisul Wasaaraha Xamse uu magacaabo golaha wasiirada waxaan su'aalaha iyo safarada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalalka gobolka iyadoo xaaladda abaarada ee dalku ay sii xumaanayso aan weydiiyay siyaasi Cismaan Yuusuf Xaraare oo hore uga mid ahaa xilibanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya haatan ah falanqeeya arrimaha siyaasadda khadka telefoonka ayuu igu waramay horta dabcan waxa weeye waxyaabo badan oo waxa jira caqabadaha dabcan meesha yaalla dagaalku ilaa hadda dhalashada madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku timid nidaam coalition ah oo maaragtay maamul goboleedyo xildhibaano dad markaas xildhibaano raadinayay dad adigoo wixii farmaajo kasoo horjeeday oo dhan madaxweynihii hore waxay ahaayeen dad isku koox oo isku gruub camal ah isbedelkii yimid
ومركه حتى وحسن شيخ كوسو بحي حسن وحا كوسو بحي اولاس تيربدن او ده مركي هوره ان امو قنيو الى مركه هوره نين دقال كنجيرو وحا ان الحوينه والبا او مركه سلكه كقالي لها وكبولي سلها ان اولاس كاسو قرالك بلها اولاس كبو الرجي وحا وكجي من مقعابيس تريز الوزارها الوزاري هذا مركو مقعابي وحن إسلاقي هاي هاد الدولاه والسيسادة وحاهرتاقن إلاقي أفر أقوضات نبقى كروات وآه لابا قول إيا تدواتن إيا الشمت في الدبانبا وحيطران والسيسو وأقوض نهدو قيب قاطو إنت الكالة وحيكون لقون كريسا تشالنج مركا وأقوض كميدة أقوضة أهرتاقن نبقى لابات وهرتاقن وحواي مامل قبلديني iyo baarlamaanadoodii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo coalitionkii oo iyagana raba inay saameyn ku yeeshaan dhismaha dowladda iyo wasiirada oo recommendationkooda in la qaatay rabaan midda saddexaad oo meesha taalla waxa waaye madaxweynuhu wuxuu gaar u lahaa lagu xamanayay markiisii hore oo qolada xisbiga UDD oo hogaamiye u ahaa iyo qolooyin question mark ah annoon oo WGV liirada oo lagu xanta madaxweynaha ka tirsan yahay gudubyadaasna waxa weeye waa pressure meesha yaalo aan ilaa uu kelinno ma aragtay uu hadda wax ka dhaqaaqi laayay sababtoo ah gruubka UBD waxay rabaan inay dowladdu iyaga waxay aaminsan inay iyagii guuleysteen dowladdu inay ka mid noqdaan jidiin waxay aaminsantahay inay iyadii guuleysatay iyada inay rabtay inay dowladda ka mid noqoto marka structureskaas afarta oo aan kuu sheegay ayaa moodaa hadda dhismihii golaha wasiirada inay u dhaqaaqi laayeen iyo madaxweynuhu safarro degdeg ah oo tiro badan galay waayay marka arinta ra'iisul wasaaraha in uu xukuumadda soo dhiso madaxweynuhu saameyn badan buu ku leeyahay dadka qaybtoodna waxa ay ra'iisul wasaaraha ku dhalinayaan in uusan u madax banaaneyn ama daahfurnaan aysan u jirin in ra'iisul wasaaruhu isagu soo dhiso golaha wasiirada arinta maxaa lagu macneyn karaa dabcan horta waa la fili karaa taas oo la sheegayo oo ah ra'iisul wasaaraha inuusan u madax banaaneyn dhismaha golaha wasiirada طبعا مدحوينها نعمو مدح بنانا ووحا او بمبا وحيوبا هنجي لطاشي قدي هاد مدحوينه وبساقهم مدح بنايا اي وحانسلا يا وسيزاد الانتين همان بها هادان الليس قد انتين لقرا لغودة واقلة في الوزارة هم مدح بنانا وساقه يوم مدحوينه بارلمان كي بلطاشي با ناشي يا لا يا مامو دغل جديو waxa keenay caqabad waxa waaye waxa yar madax banaanida Xasan Sheekh iyo Xamsa iyo challenges ka hor yaalla baa waxay suuragelin la yihiin in golo wasiir justice warqad lagu qoro in la annoon kareeyo marka waxay ku jiraan baan isleeyahay aniga xadgudasho baarlamaanka iyo kala maslax baarlamaanka waan anigu aaminsanahay inay tahay sababtoo ah baarlamaanka anigu dabeecadkiisa waa qaana waana ka soo mid ahaa waa qayb ka mid ah challenge-yada meesha jira sababtoo ah baarlamaankii wuxuu rabaa inuu muraayad iska arko qof walba oo muraayad iska arki waayena wax walba waa laga fili karaa marka mucaarad inay noqdaa waa laga fili karaa challenge-igii farmaajigii gruubkiisii oo laga adkaaday oo meeshii ma ahan gruub hadda siyaasadda ka baxeen kitagii oo meesha baneeyay ma ahana waa gruub diyaar waa inay again challenge ay soo celiyaan oo si ay mar labaad u soo noqdaan marka waxyaabahaas oo dhan oo taagan baad moodaa inay degdega ay magacaabis la-aanta ay sabab u tahay wax xasan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya madax banaani la-aanku eg maaha labadoodii baa noqoda madax banaaneen waayahay muddo bil ka badan ayaa ilaa hadda la sugayay in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaruhu golihiisa wasiirada ilaa iyo haddana ma soo bixin marka goormee la soron karaa ilaa hadda waa la soo magacaabaya si rasmi ah golaha wasiirada wallaahi horta dee waa howl madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyaga uun ku taalla oo hadda waqti hebla aniga kuma dhihi karo laakiin waxaan isleeyahay sida hadda timeka uu yahay oo dhiriiri u yahay markaan fiiriyo
ويكان هذا بلوضي إن أي واحد كذا ما عنده أنا ما فيني يا اسمعنا نحن عكلا واحد ربعنا وعكاوي ديو سفر هذا مدحوينها صومالي حسن شيخ محمود وكتجي إلا دور دل أو كيا لا برج أفريقا هات واحد وكسر يه دلك تنزانيا هري واحد وتجي ودمذا كينيا تشبوتي إريتريا أو قيبتود سفر هذا دتك عسيابة كلا دوين وهذا الهيان دلكون حارض أبارد أو هلس أيو كتشرة أو معلول قرك وسارين يهي marka madaxweynaha safaradiisana waxa la sheegayaa in lacag tiro badan ay ku baxday marka la isqabsiyo xaaladda wadanka jidha iyo safarada madaxweynaha oo tiro badan maxaa ayaga lagu fasir karaa horta xaaladda markaan dhinac horta waxaan rabaa inaan meel ka saaro oo xaaladda dhaqaalaha oo madaxweynaha safaradiisa ku baxaysa waa sax maaha lacag hadda yaro oo la taaban karo maaha haddana dowlad qarashkeedu iyo running costigeedaba kharash dakhliga soo galaba waxa uu ku dhamaadaaba waa kharash because dhaqaalaha iyo caawinaadda dowladda ay helayso dadka waxa lagu samato bixin karo wax walba waxay u baahan yihiin safarro badan in loo galo oo hadda taas qarashaadka safarradu aniga hadda big issue geela ma muuqdo laakiin waxa big issue geela muuqdo waxa waaye wadanka abaar ku jira waa sax حكومتي أبارتاس برنامج كسرين لهي دماشا مطال حكومتي هورانا وكوميلكال وهذا وسيسان معها وسيرو واجبات شقاقو طوص غوري علي ووزيرو كارتاكريسو وحلكاسين عمل انتي قلوال بوخيسوزة انتي هلكا وريجينيسو مركا تاسو حي كمي تهي وحيابها عام لكل اندين ادعيسو لكن هذا مدة معها دولة فدرالية كلية ومعها وهذا مدة عبارها سنة كان داعي شعب كصومالي دو جماعة سطن هذا وحدات كذا قرب جوك تيدا يوم ما من قبل يدينا وهذا مدة كامبين كان عبارها إنه كل اللي جاب جاي واحد نو بروفايل لكن برين كتير هو مانتا يمكن انه هاي ليفل اليرت يعني حالة تك تك وان بحي هيدين لجوجيو دمان دقدقات كالي او دولة نمو بحي هيدين لجوجيو دمان حركات كالي خرش لوغا باخن كارو بحي هيد واحد اللو وحي دخل او دولك يمان القبلات كالي كسو وجهان امارا waxay ka ahayd qurba joogta iyo culimada iyo xataa campaignka culimada iyo ganacsatada iyo waxaad moodaa level aad aan dhihi karo maba muuqdaba laakiin waxaa moodaa hadda meel waxa un xogoo yar wax hadalhayna ay ka jirto waxa weeye waa Puntland Puntland waxaa moodaa dowladda keliya inay leedahay guddi aan sameynay madaxweynihii inuu leeyahay daaqay abaaraha waxbaha lacag kan dhalinayaan deeqaya marka laakiin waxaa maqan organizing-kii abaabulkii iyo isku xirnaantii iyo wada shaqayntii iyo bulshada ka qayb qaadashadeedii iyo usoo bandhigisteedii wuxu dhan waxaa mudaa inay maqan yihiin marka waxaana waxayna u baahan tahay in dowladnimadu inay social engineers inay dadka xagtaan laga sugaayaa iyadiina ay ma muuqato runtii madaxweyne xasan sheekh waxa uu sheegay hal ku dhig uu la yimaaday oo ah Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah markii la doortayna waxa uu bilaabay safar uu ku marayo dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka oo imaaraadka iyo ay ka mid yihiin Turkiga marka ma la soron kara madaxweynuhu halayskaas waa isdaba mariyay oo halkii ahayd inuu gudaha dalka bilaabo dibadda ka bilaabo wallahi harta safarada markaan safarradu dhinacyo badan bay leeyihiin hadda safarka eritreya anigu waxaan u arkay important inuu yahay because iyadan dan oo shan kun oo la qaaday baan information badan laga helay marka in ummadda soomaaliyeed information laga siiyo oo siyaasiyiinta iyo dadkii ilmaha dhalay in information laga siiyo la tago madaxweynuhu uu soo arko waxaan noodaa inay tahay wax aad muhiim u ah safarka labaad ee ahaa kan lagu aaday hadda Tanzania isagana waxaan u arkay in muhiim ahay labadaasi waxaan qabaa inay ahaayeen laba shir oo right time inuu aaday ahay laakiin
لكن شرار ككلا إمارات أو كلا تركيا أو كلا كينيا أو كلا وهاي شرار أباحن إن دب أن لغو عارف هنا أن لغو تدقين أو مارك دبل شتر ريحه أنت حاله أما أبارها سياسة هذا تسمع الدولة أنت لغو تقولي سامبا تسمع الدولة تبي لغو تقولي لها وزارة تنبا أوقع سن أبارها يو مسيبوينك ومركز شيء هذا وحي لغو كبير لها مركز all that things محمود سفر هذا عنه كل دولة هيرا تقعنا وحي بريورتي ونسي سيستمامتي وقال عنا بينهم لكن أنا محمود لبراس سفر وحنواركي نسسري لكن فتح ذكر كان وحنواركي إني إن نسسري إن وقت كان لا يدي ينكري وهاجر عد كان مقلس أنا وح سياس عثمان يوسف حلاري أخذ كتليفون كي يقول رمي برنامج قاعد يجلس إنسان وعاوي يدلشر وعاوي ذين كي ماني يستودي هدلشر الجروة وسيرك وسارد شغلة شغالها لأن يرضى يعيارها بنت لان يمسؤولين تكلأ وسارد يا ما أنت هرتك برلمان كبنت لان أو كتر كالفرق يكون تناد يقولها وكل ذا بنت لان كاس أي كالفرق كل حساب تمين حكومة ذا بنت لان وهو قام يمدحوين السعيد عبد الله الدني منها وسارد شغلة شغالها لأن يرضى يعيارها بنت لان أي برلمان كسؤال كويدين حنان كشقو ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa weydiiyay su'aalo ku gadaaman wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyadoo mas'uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ay ka warceliyeen weydiimaha kaga imaanayay dhinaca baarlamaanka waqtiyadii ugu dambeeyay Puntland ama final baytagaysay ama koobkay qaadaysay waxana ka mid ah ciyaariyahan Sarkhawi oo Puntland lugtiisa ku reebay isagoo oo ka waayay cadaalad halkaan ayagana waxa rajaynaynaa markaan diwaan gelino oo aan helno xogtooda oo dhameystiran qof kasto oo shaqaala oo private oo Puntland gudaheeda ku nool inuusan waayi doorin hadda laga bilaabo hadii Ilaahay idmo xuquuqad ku leeyahay waxaad ka saadeen oo rayidka ku dadheen golaha garsoorka maxaad u cuskateen oo aad uga saadeen saddexda gol oo ugu sareeyay een waxa jiray dad dhalinyaro ah oo aqoonyahan oo reer Buuhoodle ay ku dalbanayeen garoon laga dhiso degmada Buuhoodle een markii dambe waxa galay hawshaas wasiirro dawladda federaalka ka tirsanaa arintaasi waxay keentay in dib u dhac ay ku timaado een waa la carqaladeeyay saan ka warqabno gobolka Bari degmada Boosaaso iyo Qardho ee Karkar wax garoon ma jiraan maxaa ka qorshaa labada garoon ee Boosaaso iyo Qardho baasalan mudane wasiir waxaan qabay saddex su'aalood ee su'aasha koowaad waxaan rabiin aan ka weydiyo ee mudane wasiir saala socotaan waxa jira xeer number 12 August 2015 xeerka khidmadaha laga qaado shaqaalaha ajaanibta een walla xusay shaqaalaha ajaanibtuna ee waddanka joogan khidmadiyo laga qaado laakiin waxa ka baaxad weyn oo meesha taala markii hore waxay ka shaqeynayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan saanka wada warhayno Soomaalida laftirkeeda waxay u sameeyaan laba category oo ah qof Soomaali oo professional oo academic ah ba shaqo apply gareynaya the final qofkii waxaa lagu xirayaa soo dir dhalashadaada haduu passport Soomaaliya wato waxa loo oranayaa ku soo apply gare national waxa laga yaabaa qof kale oo Soomaaliya oo passport ajaanib wata in loo ogolaado leeyahay shaqadaas waa international level wasiir caqabadahaas waa haysta dhamaan umada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Puntland waxaan rajaynayaa su'aashaas hore baa lagu weydiiyana waxaan adkeynayaa inaad kulli xeerka aad sheegteen iyo systemka aad sheegteen aad u sameysaan hadda hadda fiiriso bejajka wax lagu soo xayeysiyo oo partner wax ku soo xayeysiyaan qof kasto Soomaali nationalka waxa ah oo dhan waa clinic officer waa waxa ugu hooseeya baa la oran karaya field officerska dhan hadda jooga deegaamadeena oo dhan boqolkiiba sagaashan ma wada oran karo kulligood ma aha dad national ama dhalasho Soomaaliga wax ku apply gareeyay laga yaabo qof qof experience iyo muddo ku soo jiray organization ka inuu
meel sare ka gaadho waa rajaynayaa taas inaa wax fiican ka qaban doontaan waxaa arkaysaa mudane wasiir waxa waxaa la yidhaahaa jira UNV ama UN volunteer waxa la yidhaahdaa jira totally ethnic-ka soomaaligaba looma ogola waxaa arkaysaa cunug yaroo jabaaniis ah ama chinese ah ama hindi ah madaxweynihii ama wasiiradii oo volunteer UN ah wax soomaaliyaanu weligee ma arag oo loo ogol yahay kolle qorshaha ku darso iyada laftirkeeda waa barnaamij weyn oo u baahan in dadka soomaaliyeed looga faa'iideeyo xaqna u leenahay wadamada qaramada midoobeysa ee xabaan ka midna su-aashaas waxaan isleeyahay waa horena waa uga jawaabtay wixii kalena waa saas su-aasheeda labaad waxaa weeye mudane wasiir waxaa jiray dad dhallinyaraa oo aqoonyahan oo reer buu hoodlaa oo proposal u qortay hay-adda UNFPA sanadkii 2020 ay ku dalbanayeen garoon laga dhiso degmada buu hoodle markii dambe waxaa galay hawshaas wasiiro dowladda federaalka ka tirsanaa arrintaasi waxay keentay in dib u dhac ay ku timaado waa la carqaladeeyey saan ka warqabno wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna kolley xog badan bay ka haysay su-aasheedu waxay tahay mudane wasiir garoonkaas xaggee buu ku dambeeyey wax qorshaas haddii kaa hore dhallinyaradu waday iyo qolada federaalku ay carqaladeeyeen wasiirada horey federaalka u joogay hadda wax qorshaa ma ka leedihiin oo in dhallinyaradii la dhiiri geliyo garoonkii ama mid kale loo sameeyo aada baa u maasan tahay mudane wasiir asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaas haddii looga leeyahay xildhibaamaha waa xildhibaankeyga marka haddaan qaldana waa horta xildhibaanka su-aashii weydiintay ugu koro waxa weye waa taanka isagoo ka wada hadlayna waa runtiis waaye waa arrimaha macnaha khidmada laga qaado dadka ajnabiga iyo shaqaalaha dowladda wax maxaan lahaa dadka ajnabiga ama dadka soomaalida u shaqeeya shirkadaha ama dadka kale oo usoo shaqo taga meeshan suu sheega waa run waaye khidmadaha waxaa lagu qaadaa xeer qoran oo waxa weeye sideedaba work permitka wuxuu leeyahay classifications waxay leeyihin heerar ay kale leeyihiin waxaa jirta hadda in mawasaaradda in golaha wasiirada ayaa nabad laga hadlay in wax laga dhimo laakiin weli waxaan ku dhaqanaa kii hore oo la sameeyey 2015-kii dowladda cabdiweli marka waxa weeye arrimaha taa khidmadaha waxaan ku dadaalaynaa in aan macquul ka dhigno inaanan u fiirino dadka soomaalida iyo dadka ajnabiga in loo sameeyo wax la yidhaaho classification ka duwan tan kale oo ah su-aashiisa taa la socoto ay ahayd dad ajnabiga oo volunteer ah anugu ilaahay hadda maarag dad ajnabiga oo volunteer sababtoo ah hadday volunteer yihiin waxay la shaqeeyaan hay-adaha keensaday laakiin sideedaba volunteerka waxa weeye waa voluntary waa qofka iyo qofka kale waxay ku heshiiyaan laakiin waxaa jirta wasaaradaha inay jiraan dhallinyaro volunteer oo u shaqeeya mustaqbal kale shaqo ka raadinaya markasta waxaan orda ku dadaalnaa shaqo kasto oo qof soomaali qaban karo inuusan qof ajnabi qaban this is the principle waa baseline-ka aan ku shaqeyno shaqo kastoo in muwaadina qaban karo inuu qof ajnabi la siiyo maaha waxyaalaha hadda ay ka mid tahay inaan dib u eegno waaye aad bay xildhibaanada su-aashan dhowr jeer ay weydiiyeen way ku mahadsan yihiin waa dareemi karaa culayska iyo qadarintay u leedahay in qof kastoo soomaali ah shaqo la siiyo loo raadiyay shaqo shaqo ku habboon iyo mushaharadeedii su-aasha labaad oo xildhibaan muxuu weydiiyey waxa weeye garoonkii buu hoodle si aa la socotaan anigu horta waxaan waa iga horreysay oo waqtigaygi ma ahayn laakiin haddana waa la socday deegaanka waa deegaankaygii warna waa ka hayay garoonkaasiitu wuxuu ahaa qaab siyaasadeed uu ku yimid markii dambena wuxuu ku baaba'ay qaab siyaasadeed wax qoraala oo la kala qortay ilaa hadda oo wasaaraddu ay ka og tahay ma jiro ilaa hadda markii hore waxaa waa proposal nin meesha joogay regional simon la yidhaaho iyo rag oo wasiiro ka macnaha federaalka ayaa firadda wada karkariyey laakiin eventual way socon weysay halkaasuuna ku baaba'ay laakiin waxaa jirta qorsho dowladda oo u dhisanay wasaaradda in garoonka laba garoono si gaara inaan u tixgelin rabno waa garoonka buu hoole iyo garoonka baran labadaasiita waxaa nagu jirta qorshaha si kasta aan ugu qaadato inaan garoomo u helno ama aan noqoto mid aan macnaha deegaanka kala tashanayno ama mid aan u qaaraamayno marka waxay ka mid tahay shaqooyinkan horyaala wasaaradda
labada garoon inaan u qaraamno waxaan rajaynayaa su'aalahaasi inaan sidaa uga jawaabay waxaan rabaa laba su'aalood inaan maxaatayka wasaaradda weydiiyo su'aashayda ugu horeysa waxa weeye xeerka shaqaalaha rayidka ah qodobkiisa saddexaad saameynta xeerka xeerkan farqada qodobka farqadiisa saddexaad xeerkan saameyntiisa waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa waa xubnaha Puntland markii la yiraahdo waxay ka kooban tahay golaha garsoorka golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda mana saameynaya xeerkani marka sida muuqata xeerkan waxaad ka saadheen oo rayidka ku dadheen golaha maxaatayikeen shaqaalaha rayidka ah golaha garsoorka oo shaqaalihii rayidka ahaa halkaasna ay ka timi inaad shaqaalaha rayidka ah ku dadhaan saddexdii golo ugu sarreeya golo ka mid ah marka maxaad u cuskateen oo aad uga saadheen saddexdii golo ugu sarreeyay inaad golaha shaqaalaha rayidka ah ku dadhaan midda kale su'aasheeda kale waxa weeye shaqaalaha rayidka ah waxaa u cuskataan qodobo badan oo ka saarida shaqada ah sida bendi aasaadhaan ama shaqada oo qayb laga joojiyo waa ognahay guddi ayaad ku baxdaan oo waxaad aadaan safarro meelaha qaybtooda ah ama degmooyinka ama gobollada waxaad tagtaan xafiis shaqaalaha jooga waa ognahay dad shaqaalaha Puntland sida uu yahay waxaa la saaraa inta joogtaa lasoo qoraa kabacdina hadhowdi inta ama badin ama lok baa saadhaan idinkoo u adeegsanaya reformkii aada wadeen maxaad ku salayseen ama aad dadkaas aada ugu ugaga joojisaan shaqada ood ku qiyaastaan maadaama markaas aad tagtaan meesha sidii odhodkii oo kale intaa xafiis tagtaan aad intaas marka aad joogta aada qabataan oo aad lok saadhaan dadkaas aydan maaragtay iikeen shaqadii aydan usii sheegin dad maaragtay iikeen ay maxaat fasaxiyo jira ay jiraan kuwo maxaat markaas aan ogeyn oo shaqadii marka aan joogin ay timaada maxaad marka dadkaa kaga tala gashaan hadhowdiina markii laydin yimaado la yiraaha bendin baa la saaray ama lok wax la yiraahdo baa saadhaan reformkii baa qaatay baa tirahdaan oo hadho maxaat iikeen saasaa wax ku dhacaan marka maxaad u cuskataan oo sharci ah oo aad dadkaas bendinka aasaadhaan ama shaqada agaasimayaasha laga saaro oo kale sida agaasimeel waaxa ahaa ama guud oo kale oo laga sameeyay ikeen dekreto madaxweyne ku jiray lagu saaray xildhibaanka labaad oo su-aasha weydiiyey xildhibaan weeru waa ku mahadsanay su-aasha weydiiyey ah waa soomidkii shaqaalihii rayidka su-aashaaneyta way soo dhow noqotay shaqaalaha rayidku waxa weeye sharciga lagu sameeyey sharcigaasaan lagu dabaqayaa waxaa muhiima mar kasto annagu haddaan waxa qabanayno waxaan bees uga dhignaa sharciga lagu shaqaynayo su-aashaan waxaa wareey arrimaha shaqaalaha rayidka su-aashaaseed uu weydiiyey weerow iyo shaqaalaha reformka lagu sameeyey guddoomiye waxaan kaa codsanayaa inaad ku wareejisid barnaamijka caweysnimo ayaad dhegaysanaysaan wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa bilowday sixidda imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Puntland waxayna sheegtay in maalmahan lasoo gabagabayn doono mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland maxamed cali nuur jubba ayaa maanta booqday dugsiga sare ee gambool halkaas oo ay ka socoto sixidda imtixaanaadka dugsiga fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Puntland wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dhawaan sheegtay in dhaqaale loo waayo lagu saxo imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee Puntland agaasimaha oo markii booqashadaasi dhammaatay kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida uu u socdo sixidda imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee Puntland lix kun oo arday u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga maanta oo macalimiintii iyo bilaabeen sixitaanka imtixaanka iyagoo mataqaana si habsami leh ay uga socotaan shaqadii annagoo hadda maanta kormeer aan ugu nimid inaan mataqaana xaaladooda iyo siday hawsha u socoto iyo axwaashooda aan dul joogteynaynay waxaa ilaahay mahadi ah inay hawshaas insha allahu tacaala aan shaacin doono markii inoo dhammaato wiigan gudihiisa insha allah ilaa iyo waxaan qiyaaseynaa 17 ilaa 16 inay kusoo dhammayn doonaan hadduu alla idmo
كدبنا النتيجة دي امتحان كشهادة جلست كلامي تمنان عشاء عندنا وإلى ما هدي إن أرينكاس أو مانتا نقصوا قبل جوابي إن هوشي سنة أي سحب سملة وصعته وحا كلو إن شاء الله تعالى إن وقدر دار ميا معلمين تا إني سيت حدر لهوشاس إني أفليان أسعد سيان إن شاء الله يجو غف والبابا وحا وحقه ويا شهلكا وكهلي دونه intaas ayaan waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan media u mariyo inay ay hooshaasi u habsame leh inagu socoto waana ilaahay mahdi aadi aad baan u soo dhaweynayaa dadka ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada waxaan aadi aad ugu mahadcelinayaa tiimamka kale ee macallimiinta hoosha ku jiray juhdiga dheerna gelinayay inay shaqadaas inoo fududaato aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa dhammaan inta hoosha gacanta ku haysay ama fududeynaysay waxaan mahad kale ugu celinayaa meediyaha oo isaguna si habsami leh halkan uga qaadayay kormeerkeena iyo ugu taminayo bulshada reer Puntland kaasina waxa uu ahaa gaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba oo ka hadlayay garowey barnaamijka caweysnimada ayaa degaysanaysaan waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibrahim Geela weli wararka garowey ayaan ku guda jirnaa iyadoo xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada Puntland ay sii siyaadeyso barakaca iyo sidoo kale sicir bararkuna uu u dheer yahay ayaa qaar ka tirsan ganacsatada garowey waxa ay sheegeen in wax iibka uu gaaray halkii ugu hooseysay sababo la xiriira sicir bararka jira iyo saameynta abaarta mid ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqa garowey oo warbaahinta Daljar u warantay ayaa sheegtay in aan waxba laga iibsan dhowr bari gudahood sababo la xiriira sicir bararka oo siyaado noqday iyo dadkii oo waayay wax ay wax ku iibsadaan xaw isku filan ayaa ugu tagtay goobteeda shaqo oo ka wareysatay xaaladda ay ku sugan tahay aniga hadda kula hadlaya koob shaha saacadda aan kula hadlayo wali ma cabin sababtuna de waa lacag la'aan intii iga sii hooseysay baan wuxuu waayay naftaada maadaaba xasuusanaysin adoo intaas oo maata waa umulo iyo masaakiin ku hoos joogto adigi weyna cunto may suquri ka dha hooyo ganacsi iyo cunno midna ma yaaliin saan u fadhinaan ka hooyana wax aduuno nala ka gataana ma jirto dadkiina mid kasta oo ku yimaado adiga ehelkaaga yana wuxuu ku leeyahay geeli baa lumay arigi baa lumay ana baxtiyay guriyahan ku noolahay inta halka ku nool Allah ya alcam meeshan hadda arkaysan sida ay u taalo oo afar maalmood hadaan idin iraado hal dollar igama soo gelin aan idin iraado anan been ku sheegayna illa iyo shan reer baa biil ka rabta oo aan masruufka qaar waxaan dhalay iyo waxay ila dhashay iyo wixii kaloo de family ka baahan oo dariskiya tasuq xumadaas ay wadanka ka jidha anaga baarlamaana wax nooguma maqna wasiir wax nooguma maqna budlaan awl madaxweyne wax nooguma maqna ilaahay baa wax noogu maqan isaga caadilku casiiska baan wax ka baryayna inuu isagu isaaqdiisa waasac nooga dhigo kooyahayeen isbeddelka suuqa ee suuq la'aanta iyo xibsi la'aanta ee jidha imisi socotay 12 dollar bay sokorto maraysa saakana 24 bay maraysa 3 dollar buu caaga sariida ah saakana 9 dollar baa layga soo sii arintaas oo dhan ganacsigaaga saameynta ku yeelatay bal inoo waran oo maxaan ku noolahay suuqa hadda ma wa aragtaa inaan maalina wa maba furayne meel furan hadda suuqa ma ku aragtaa aniga gabadha ma meel furan baa aragtaa qof walba waa ka cararo iska xiro iska tago wuxuu yiri adiga ganacsigaagan dadka aan ka masruuftid ama kugu tiirsan waa inta ya tarkoobi kara dadka ugu tiirsan beled iyo baadiyaba boqolaal buu ka kooban yahay inta wax dhadhamiso dab shidatiya intaan shidanina waxa badan inta qatan oo aan waxba dhadhan aniga hadda kula hadlaya koob shaha saacadda aan kula hadlayo wali ma cabin sababtuna de waa lacag la'aan intii iga sii hooseysay baan wuxuu waayay naftaada maadaaba xasuusanaysin adoo intaas oo maata waa umulo iyo masaakiin ku hoos joogto adigi weyna cunto may suquri ka dha ugu badan ee markii hore een ku iimaan jiray wax ka iibsan jiray waxay ahaayeen reer miyiga ahaayeen mise dadka magaalada reer miyi iyo reer magaalabaduba waa noo iimaan jireen midna lalama hayo qof waliba markuu $500 $600 oo deyn lagu yeeshay buu lafihiisa la cararay wuxuu siri meesha hadaa tagtid oo lagu qabsanaya maxay saameyn ku yahay neef wadan oo xoolihii ka dhamaadeen lacagtiina aan ku leenahay haddana guriyihii noo joogaan inoo anaga maalinna nala dhadhamiyaan maalinna nala qatimaan rajaynayaa da ilaaha irsaaqadiisa waasaca rabbiga raxmaankan wax ka sugeynaa laakiin cid aan wax ka sugeyno oo Puntland ka tirsan rais ah aynu u yaaba ilaa madaxweynaha ilaa iyo wasiir ilaa iyo baarlamaan shuur imisa laga qaadaa
وما لقاه شو كنا يا الباب كان الباب كان لا بحي أنا دادا سين سنادا لحبلاد يا سنادا بوالنا لو كقاعدة العجهان عشور طاب حسام ويمسوا لحبلاد والله ساعة ما بضبطنا العتاس ولكن وحي هيد بانجرانا يا كنتم بايجو بضنا ومعناها الهلكة الباب كأنشوب وهجد هاتنا المقدشو qoysas danyara oo ay saameeyeen roobka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xaaladooda laga soo deerinaya wariyaha dalka uga soo warramay Muqdisho Cabdiraxmaan Waabiri ayaa booqday degmada Kaxda oo dadka danyarta ay ku nool yihiin warbixintana inoo ka diyaarshay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maalmahan waxa ka dhacay roob ay ku dirsadeen dadka iyo dunida hase yeeshee roobka ayaa waxay saameen xoogan ku yeesheen qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho halkan idin kala soo hadlayo waa duuleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ku soo barakacay boqolaal qoys oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya kuwaas oo xilligan la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan oo dhankan la shaali xiriirta qoysaskani dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan waxa ka mid ah baco la'aan maadaama roobka ka daayay magaalada Muqdisho saameyn xoogan ay ku yeesheen oo aysan haysanin meel ay gabaad kaga galaan dhibicda roobka iyo qabowga habeenkii dhacay qaar ka mid ah qoysaskani oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixinaya xaaladood nololeed sida ay tahay iyo sidoo u saameeyay roobka ka daay gobolkan Banaadir iyagoona dalbaday in gargaar bini'aadinimo ay la soo gaaraan dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka baahan hayso waxaan banki imaaday gaajibaana soo kala cararsi halkan 10 bilyan ku noolnahay wax aan cunayna ma jirto bac ma haysano gur aan seexanayna ma jirto walaalan akbarna guri walaalan jiifana dibkaasana haasto ilmaan wadanay ilmihi waa naga xanuunsiin yihiin dibkaasana haasto gaajan oo dheerte gogol xumaan haysa wax kala wax kasto aan rabnaa roob markaan ugu daaw meel walaala iska galnaay hadaan soo baxnaan geedaha iska fadhiisane aniga raashin waa rabnaay biyo waa dhibaysaa waa ku dhibaysanahay marka caano wax caruurta looga gadaayo ma jirto ma laha shaqo xumaan waa taala meel ka shaqeysana ma leh wadanka meel ka seeyna ma jirto ina ana aabisiinatna bismillaahir rahmaanir rahiim horti walaalow barakaana meel baadiyo ku kooni ilaa marsha jira abaarahna buriidi shansina lisina abaarnay dhidi wal ula haasil malle ilaala wadan todoba arwara wadan wal ula haasil malle wal ula siyaan malle shaqo mahay ilaa marsha jira yaaki oo baahan yahay raada liday wal meel ka galaan malle meel ka sheeran malle wal ula haasil malle gooni mahaasil baad mahaasil guru mahaasan yuf mahaasan yaa marsa jee baahna haay lahayta saasa dhibkaasan haay walaal walaw inuu maanaanin neelay gargaar bana aadanin neelay raasin inuu shaan wal in kunaala nin shan baan nin shaan yaa marsa me yufun gugul wal kasta nin shaan salaanu kaam kuma roogna ba ma gabna inta roobni dhawaay tuman bira yar roobun tani dhawaay inta degagna hatan ilaahay amarshiya ma ofsadaan raashu wa fadaan ba'i fadaan gogol uu ka jiifano fadaan digso oo surfi wala ka kariyo fadaan intaas ma aan baahanna roobka muddi 10 bari camal aan ka joognaa meeshaan waa barakac baan nahay 10 bari camal aan joognaa barakac aan nahay walaalayaalow roob aan ugu daayo baahiyaan noo dheer darbaal ma haysano meel banaan meeshaan iska seexanaynaa intaba ciyaalna waa leeyahay waaliyo barakac aan nahay meel buulo sheekh la dhahay aan ka soo barakacay baayaa noo dheer ilmaha waa iga jirin yihiin busbus waxa la dhahay iga heeyo wabigii biyo ma laha beera iska fashanayna beerihiin wax ma laha waxaan ku nolol ma haysto nolol ma haysano nolol la'aan waa noo dheer tahay baayaana haysa hadda taa saa u macnay meel aan siixin aan galayna taa ma haysano roob aan ugu da'ayo dadkan baa isku dul joognaa anaga
قار كميدا قدومياشا كاممكا واحدة شناد اي دقمدا كحدا اي قبل كبنادر نبار كدن بي اسبتال كالبر وين الله اللي ورباهين تدلجر ايا وحا اي شرحين قويسس كاني دباتوين كحليقاني هستا ايقونا الشيغي ان حليقاني مهم اي تاي ان قويسس كاني لصو عاويو waxaan ka soo barakeeyay guriyohoodii baahi jirta ka soo barakeeyay dadka waxay ka kala yimaadeen shabeelada hoose shabeelada dhexe gedo baahi iyo bakoole ka kala yimaadeen nool baahi intii salaaga soo barakeeyay halkaan aad u jeedaan ee dambeysa oo shadaan ay ku nool yihiin habeenkii roob ku doon maalintii roob ku doon raxmeela habeenii maalin ba roob joogta ahaayo ilmiga cudurra ugu dhacay sida ninka baalka la yiraahdo busbus oo kale ilmi way ka dhibaataysan yihiin guri ay ku hoydaan ma haystaan waxay cudur ma haystaan banaankaasa iska joogaan annaguna intaa ka badan waa u qaban weynaynan intaan iskugu yeerno idaacadaha amba hay-adaha aan ugu yeerno aninaana dadkan u soo gurmada waxay u baahan yihiin dadkan gargaar bini-aadam in lala soo gaaro meesha ay ku soo barakaceenna waa gobolka banaadir gaar ahaan degmada kaxda waaxdeeda shanaad wax ka soo jawaabay toban iyo laba ceshay halkaasi ku sugan yihiin roobabkii u dheer baahiya u dheer guri ay galaan ma haystaan gogol ma haystaan gogoshaad waxaa soo waa ilmo iyo caruur haween agoonoo ku jirto curyaamiinoo ku jirto waxqabad ay u baahan yihiin marka qofkii jirnaha uu ku yaalloo ka danqanayo dadkaas waa dad soomaaliyeed oo dhibaataysan oo gobolkii banaadir gaar ahaan degmada kaxda ku dhibaataysan waaxdeeda shanaad waxaan ka codsanaynaa inay gargaar bini aadanima la soo gaaraan walaaloo muslimiinta ee muxsiniinta ee mayn sheegane dadku walaa nyogaan ee dhibaataysan oo macnaha baadiyaha ku abaarsatay dhoorsin abaar haydi saas dartiye macnaha magaaladan hadeereen gobolka banaadir ha ka hayaameen awalnu abowdnana lahayna uniyo iskumadana tumila maalmood oo kale nila roogaan walgalandii oo ka jarona liinqarigaana unun walangobdaanana liinqarigaana may weydiisadaane walaalo muxsiniinta ilaahay walandhiibi hay-adaha dawliga hay-adaha dawliga hayna may weydiisadeene dadku walaa nyogaane roobka ka gubadahay meel ku galaanu waaysan unun walan aboodno marna walanu ka gadnoonu wayni ciyaalkana maba sidee ba isku hanuunsiyin roobroobku masiinba daree ma kortaan ciyaala nin adkaysado korna burkiitadaan dheer shibanbiyoodkaan dheer marnaed mayba santirigaan dheer wal daree ma kor lanki muslume may lena walaanyoni la roogaan kaamamkaan dhinacan wahdishanaad ka yaalan ini maanaa gurmu degdege lahala deer andaasa weydiisadaana langa lalanka ilaahay walan dhiibina ini maanaha maamaalka sidiisba imamaagidhasagna kum yunfiquuna alari wal yad ilaahay kiin dhiibi ini lan walalkae adol kugu nafaqayta maalinta qiyaamada ki jiidi tolafade gobolkun may ka codsadaane intun khalgee oo bani aadan anta rogan asan argaasan maybo dadka hooteo dad iritoaska la galayna mae lamba meelowa ka kooy ilaahaya gobolkun ku kulmi santreedun iyo hata fadhiyaan arday abdullahi is arag center la eraw yoonay center la eraw waran la eraw lamada center dadshowa inta fadhiyaan may codsadaanay rooba inta ka rafaadiyahay buushiteeguntaan is aragahay taan ba'ama le alaab malanhay gogol malanhay walxaa biyaraato inta lanka haayo unan hayna male lamidaba ilaa tumo ilaa maala moodan male ini inta joogan roobka ka dooyahay hatas adduunka tikiisa ilidoo hortaane roobkaasay noo feeri ubadahay roobkaasay ma feeraay beled ibaadi meel isku ubadahayna male waana dandoraysiin waana rafaasiin madu hay-ada dowladda maarde nookalke may ku codsadaane ini arday alxamdulilahi dadkun gargaar deg deg e iyo hala diiran qoysaska halkan ku nool waaxda shanaad ee degmada kaxda ee gobolka banaadir ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa ku dhowaada 1000 qoys waasoo xilligaani la daalaa dhacaya dhibaatooyin kala duwan inta badan hay-adaha samafalka ee ku howlgala gudaha dalka soomaaliya waxa ay sheegaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar hadalkooda waxa u muuqdaa qawdo maqashii waxbaha u qabanin cabdiraxmaan waabiri warbaahinta daljir degmada kaxda gobolka banaadir mahadsaned waabiri barnaamijka caweysnimo qabihiisa dambe ayaan ku sisaqayna haatana gaalkacyo urur bulsho oo lagu magacaabo han sare iyo himilo toosan ayaa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ku qabtay kulan kor lagu qaadayo dhaqanka oo ay dhalan rogeen muddooyinka lasoo dhaafay howlaha horumar oo tiknolojiyadda ugu mudan tahay axmed cabdi axmed ayaa ka qayb galay warbixintan aynoo ka diyaarshay
ururkan sare ee heebada toosan oo kamid ah ururada ee gobolka mudug ayaa qabtay kulan lagu taageerayo dhaqanka Soomaaliyeed. Kulankan oo ka qabsomay magaalada Galkacyo ayaa waxa uu ka dhacay hoolka weyn ee Hotel Royal. Jeedka kulankan oo ahaa in bulshada lagu dhiirigeliyo dhaqankooda ayaa waxa ka soo qayb galay qaar kamid ah aqoonyahanada dhalinyarada iyo masuuliyiinta jaamacadeed, sidoo kale haweenka iyo qaar kamid ah bulshada dhaqanka. Horeen waxa kulanka dahfuray gudoomiyaha ururka Hansare ee Himilo Toosan Farxaan Cabdi Karshe. Waxaan horta caawa ku soo dhawow aadka qoraxda badan dhabtii aad bay kaga mahadcelinaynaa sida qoraxda badan oo waqtiga u ilaalisay aad ugu dulqaadatay inay xafladan ay inoo noqoto sida ugu qoraxda badan iyo mid aad u camiran ay inoo noqoto sida ugu talagalay inay noqoto, maadaama ay tahay soo noolaynta afkeenna iyo suugaanteenna, dhabtiina ay tahay barnaamij mar kasta in la qabto ah dhalinyaradana la tuso in luuqadeennii ay sii dhimanayso. Afkeennaynu ku hadlaynay uu ka sii baxayo saaxada luuqadaha ee uu sii guurayo waxa la yidhaahdo luuqadaha casriga ah iyo wadamada dhaqaalaha leh sida reer galbeedka oo kale luuqada ingiriiska Britain ay iska leedahay. Marka intaas kadib, xafladan sidaad boorkeeda ka dheehan karaysaan waxa la dhahaa dhaqan iyo dhaxal. Dhaqan iyo dhaxal markii labada erey la dhaho waa dhaqankeenii dad islaam ah nahay, dhaqankeenu islaamku ku salaysan yahay. Haddana hadday dhaqan Soomaali oo gaara waa jiro oo qof walba oo Soomaali uu ku dhaqmo, dhaxalna waxa la yiraahdaa waa jiilka inaga dambeeya inay naga dhaxlaan. Innaku waxaan maanta aanu ka naqaano dhaqankeena afkeena Soomaaliga waa intaan ka soo gaarnay awoowayaasheen aabayaasheen iyo kuwa kasii horreeyayba. Innagana waajibaadkeena saaran baa waxay tahay afkeena sidii asagoo ah soo akhaldamin inaan u gudbino jiilka inaga dambeeya insha Allah, si ayaguna kuwa kasii dambeeya ay ugu sii gudbiyaan. Ilaa qiyaamo ku dhacay dadku waa jiil jiil bedelaya, waa sii soconaya. Xafladan muhiimadeedu waa intaas. Ruux kastoo dhalinyaro ah, ruux kastoo aqoonyahan ah, ruux kastoo aabba ah, inuu harta insha Allah dilahaydmo uu xafladan oo kale ku talagalo inuu qabto dhalinyaradana ku dhiirigeliyo. Intaa hadaan kasoo laabto ururka Hansare ee Himilo Toosan baa rabaa inaan wax yar ka yiraahdo. Ururka Hansare ee Himilo Toosan wuxuu yahay magaalada ama gobolkeena saan la wada socono. Hansare ee Himilo Toosan waa urur dhalinyaro ah oo ka dhisan dalka gudihiisa una badan magaalada la yiraahdo Galkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale kulankan intii uu socday waxaa gabayo ka soo jeediyay qaar ka mid ah abwaanintii ka soo qayb galay kulanka. Waa dhaqaaqeen dhalinyarada siiyacaysay dheexda gabayeyga dhulkeena barwaaqaa ninkii dhab u yaqaano waa badda dhararan buuraha dhulka iyo dheemanta iyo luulka wabiyada dhudhubaha mara iyo kaymaha isdhaafay dhulka agabka laga soo qufiyo malab iyo dhumiyaale beeraha indhaha lagu dhufto oon laga dhaqaaqaynin dhuumeen yuraam yoomaho dhooban baa badan oo dhuumaha shidaal baa ku jira waanse loo dhicin. Dhanka kale haddii aan ka dayo dhinaca xoolkeena wada dheehda idinkaa dhab oran dhaarka sii marine dhulkeenaa ku caanbaxay dad u dhaqasho xoolooda ee geela dhinaca loo foofiyo oo dhoonta laga buuxsho farde lagu dhexmaahi lo'da oo dhiilka laga taago ariga oo dhallaanka iyo ku filan subagnitayntiisa meydiga la dhiinsanahayo oo dibadda loo dhoofsho dhir udgoonka laga soo jafo dhooban baa badan. Intaas oo kumaan dheeman oo taala dhinacayga imana dhadhamin oo waddadan dhagabsanaya ee dhimir iyo ninkii garashada u dheeha hadalkayga dhoodaanba waa tuu inaan dhahay hadalkii dheeraa. Waa tuu dhahay cadowgaagu dharag iyo sida kuugu filo dhumuc awood weyn leh dhuuxii sagaarada yarbaa la isku dhaashaayo asagaaba sii kala dhigdhigayo ka tegin dhiile. Waa tuu dhahay dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsada ee ogow waa dhigaa lama baryay ceeb ka dhowsada. Aniguna halkaan dhihi lahaa waan u dhaadhiciyay nin dhulkiisi joogo dhiiggu idin booday haddii aan dhaliil beena iyo dheelba ka ilaalshay war ma dhihi karnaa dhici mayso oo dhaafnay xumahaas. Inkasta oo nafluhu dhooxayn oo dhibigaraad liito inkastoo dhammays aadmi noqon dhinacna hooseeyo haddii ay isdhinacsanahayaan dhiciyo guushiyo dhulka tararay bay toli karaan taa ka dhararkeede dharaar qura haddaan wada jirnana nalama dhaafeena sidii jeel ruwaa galay ayaan dhaafnay xerad iyo waxaan dhoobannahay meel kale ay dhexani taalaa. Dhaydii intaan daadinaan ciirtii dhawaynaayo dabangaalle dhaankiisi baan dhowraynaa weli darag ma lahan ontii baryaa waana shay dhabehe darag ma lahan ontii baryaa waana shay dhabehe dabangaalle dhaankiisi baan dhowraynaa weli wada dhacan dhul dhabtay ruux u qaata midkii ugu dhaliilo uba wada dhacan dhulkeeni ninkii dhoohan baan garane dhul jiroon leh. Halkan waxaan maleynayaa intayada reebaadiyaha waa si gaara iskula hadlaysa intii reebgaalka raalli ahaada
dhacan dhulkeedii ninkii dhoohaan baan garanay ragna way usii dhoof ragna way kasii dhoofayaan ragna soo dhoof iyo dhul jiroon leh iyo dhunulus iyo dhabasta hawdkeenna dhadinkii iyo ilaa dhirindhirki iyo dhuncasow labiga hareeriga dhammayska u baxo dhinaca loo seexdo bilci dhumucda dhiirtaaga dhilan amase dhaymoodka dhayga buruqda weynliya awradhaye amase dhiirtaaga markay dhiinka laga horiyo dhabarka loo gaato qurac dhiin madow liyo cadaadooma laga goosto dhirtaan halkan sheegayiyo fadhigoodaaba dhammaan dheefna lagu sheegay tacariidka baan qaayimniya dhuusoo kale oo sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weli ay raay kaste raay raay ay kaste raay dhallinyarada ururka hansare iyo meelo toosan waana ku dhiirigelinayaa barnaamijkooda inay hore usii wadaan anoo weliba ka xun inaan macalimiinteeda ka hor hadlo oo aan waxa la yidhaahdo hortooda soo istaaco u hadlo ayagoo gadaashada fadhiya waan ka cudur daaranayaa runtii waa qaamuusiyo ummadda soomaaliyeed leedahay dhallinyaradana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waagta ay qoraana akhrista intaas soomaalidu waxay ku mahmahdaa anaa haray looma hadlo marka ma badinayo waana soo koobayaa dhaqanku ummadda lafdhabarteeda iyo jiritaankeeda weeye ummadduna jiilba jiil buu qoriga u dhiibaa oo waxa la yidhaahdo dhaqanka usii gudbiyaa dhallinyarada jiilka kacay ah aan ka midnahay runtii in badanoo waxaa jirta magaalo ku barbaartay oon dhaqankooda si fiican u aqoon afkoodii garanayn laakiinse ku hadla oo keliya afka soomaaligu waa luuqad aada u guda ballaaran ummadda soomaaliyeed dhaqankeeduna waa ummad dhaqankeedu diin ku salaysan yahay af soomaaliguna waa luuqad gebigiisuba diin ah ugu dambayn waxaa ayana goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo barayaasha dugsiyada sare ee magaalada gaalkacyo sida injineer abdiraxmaan iyo sidoo kale ustaad maxamuud sigad aada baan mataqaanaa ugu ammaanayaa dhallinyarada isxilqaantay ee himilo iyo hansare iskuulka iyaga ayay ka bilowdeen kabacdina dhallinyarada kale ayay mataqaanaa ku baahday waxyaalo badan bay soo qabteen oo waxa weeyaan annagoo 8 oo dugsiga cabdirashiid cali shar markaa waxaanu tagnay isbitaalka 8-kaas waxaa la baaray dhiigagoodii intii bixin kartay oo markaa loo baahnaa way bixiyeen gruubka ay yihiin halkaasaa lagu ogaaday oo dibarinta wax looga baxdo sidaasoo kaley sameeyeen waxyaalaha kale oo aan garanayo oo aan ku ammaanayo waxa way isdhexgalka ayay aada mataqaanaa ay ugu dadaaleen dhallinyaro badan oo baahanna oo iyo kuwa jaamacadaha kari kari waayey bay u qoondeeyaan oo iyaga inta isxilqaama waxu waxay ardaygii ka mid ah wax badan bay mataqaanaaye ayay sac u sameeyeen sida aanan u aragna waxay ahayd mahadsaned axmed qaybihii dambe ee barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljar ayaan isla soo gaarnay haatanna dalka kenya dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta ay magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya ku kala seexdeen heshiis labada dowladood heshiiskaas waxaa ugu mugweynaa keenidda qaadka kenya oo muddo ka badan 2 sano aan imaan soomaaliya ayna joojisay dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo ganacsatada soomaalida ahaa ee horey qaadka kenya ee mirowga u keeni jiray gudaha dalka ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay cid gaara u xirayso qaadka taajire daa'uud maxamed waxa ay ka mid tahay ganacsatada qaadka u soo dhoofin jiray soomaaliya daljir ayaa uga warantay xaaladdaas mahadsan tahay walaalo waan isalaamayaa kulligiinba walaalo waxaan niila soo xiriirnay anagu waxaan ahay dad ganacsata oo nairobi degan oo soomaaliyeed ganacsatayaasha way kala yihiin qaar waa kuwa beeraha waa meerow dadna waa dadkii qaadka u dhoofsan jiray soomaaliya oo ganacsatayaasha soomaaliyeed ahaa oo kenya deganaa qaarna soomaaliya naftigeeda degan yihiin oo meel kasta joogaan soomaaliya meel kastaba ha ahaatee waagarta waxaa jira
2020 markii qaadka la xiray oo dawladdi hore oo wadanka ka jirtay markay qaadka xirtay qaadkii dhinaca Ethiopia Kenya laga keenayo dhinaca Ethiopia dhinaca hadda laga keeno dad baa loo xiray. Dadkaasaa xirteen, dadkii qaaskaa markay xirteen anagu ilaa intaa waa iska sugeynay intii aan dowlad kale ay ka soo gelayso. Dowladda Al-Hajan Sheikh markay timi, anagu haddaan nahay ganacsatayaashii Soomaaliyeed oo qaadka ka shaqaysanayay oo joogay oo qaadka meel oo weliba ka shaqaysanayay, waxaan lahayn rajo weyn markuu Xasan Sheekh imaado inaan xaqeena helayno, inaan business keeni takeoverka lagu soo biyo ay dadka qaateen in naloo soo celinaya rajadeena saas bay ku weynayd. Anagoo rajadeena fiican tahay, Xasan Sheekh markuu imaaday qeyr Allaha siiye, waan u tagnay dad baa yacni fariin naga geeyay anagoo araka maanan arkin. Wuxuu nagu soo yiri fariinta uu soo faray hadal fiican bay ahayd. Wuxuu nagu soo yiri dadkii xaqa u lahaa oo ilaa 90 ka shaqaysanayay oo shatiyaashoodii yaalaan baa shaqadoodi lagu wareejinayaa qaadkaasna haddii la furayo dadkii xaqa u lahaabaa baa la siinaya. Waa garta sidaasaa ugu ogeyn Xasan Sheekh baa Ilaahay nabad keenay Nairobi, waa yimi qaadka waa furuu yiri anagoo rabna shaqadeena inaan bilaabano baa rag shaati dowladeed wata oo weligood qaad ka shaqeyn oo meel ay ka yimaadeen iyo nooc uu yahay la aqoon baa intay imaadeen dhaheen dowladda Soomaaliya shati anakeena siisa shatiyaasha sheegaysiina ka kaca, waxaana keentaan $7 oo lacag ah oo aan ku jirin cashuurta dowladdu qaadanayso ee laboorka calaa kiilo. Waa garta kiiladii baa $7 oo cashuurta aysan ku jirin. Haa, hadalka kow inooga bilaaben intaas u ahaa. Markaysaa dhaheen war maxaa tihiin, war anagu waxaan nahay Xasan Sheekh baana sii shatiga dowladda anaka inoo xiran tahay, dowladda 5 million oo lacag baan u hormarinay, waxaana nahay ragga shatiga lahaa, anaka nala hadlaysiin dowlad kalena ma jirto. Dowladda la sheegayana waa anaka inagu dhaheen intayna soo hor fadhiisteen. Waaye raggaasi marka ma dad ganacsata ahba mise waa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan arrinta ay kala cadee? Si la sheegayo iyaga sheegayaan mas-uuliyad dowladda ka tirsan baan nahay, qaar xildhibaanay sheeganayeen, qaar waxaan nahay dhaheen dowladdaana siiso contractiga oo contractiga dowladda lacag baan u dhaafsano dowladda 5 million naga qaadatay baa contracti nagu siisay dhaheen. Waayahay arrintan marka markay sidaa idinku yidhaahdeen maxaa tallaabo idinku aad qaadeen, maxaad samaysteen? Anagu hadda dad naf haysaanu nahay dad 3 sano hantidoodii xoolahooda ka dhunsareed ahayd, waxaan isku daynay inaan gorgortan galno maadaama dowladna la hadlaynay qof noo doodayay aanan jirin xoogna ragganaysanaan intaan la fadhiisana erwareer ma adeeryaal oo intaana ma qabatay qaadkana intaan lama saari kare. Waxa bal sheega waxay u soo degeen inay dhahaan afar doolar iyo bar markay nagula heshiiyeen bay haddana dib intay u kaceen bay arrin kale aanan jirin iyo miisaamo iyo wax kale galeen. Anakuna waa diidnay, waan isku tagnay dadkeenii Muqdisho joogay oo guddiga ahaa, odayaashii guddiyaashana way soo hadleen oo maanta waxay la wada hadleen warbaahinta. Dadkeenii halkan joogana waan wada hadalnay, waxaan dhahnay kolay intaanba waan baahneyn haddii dee intaanba aan wax sugeyna hadeer naxlo wey hadeer haddee anagu waxaan ka sugeynaa inay xaqeena dowladda na siiso. Niman jaakada soo xirtay oo jaakad dowlad wata oo la dhahaya xildhibaan qaad raadinaya oo dhahaya anaa wax kasta rabay anaa meel kasta xiranaya anagu weligeen maanan arkin. Dowladda waxay xaq noogu leedahay canshuur bixiyayaal baan ahayn, waagi horena canshuurta si sharaf baan ku bixin jirnay, haddeerna diyaar waxaa u nahay inaan canshuurta bixinno. Wixii ay dowladda hadday wax gorgortan qof nala galayana inuu dowlad nala gorgortata, laakiin niman maafiyaayo isu soo aruursaday
oo jaakad xiran dowladeed oo meelay ka yimaadeen aqoon oo qaad guliga soo dhacay qaad dhegta ka maqleen qof kastaba qaado intuu dhegta wuxuu u moodaa waxaan maatada iyo dadkan masaakiinta iyo naagahan agoomada ay dadkan haystaan oo dadkan lagu korinay inay xoolo iyo hantiyaal laga helayo nin kastoo dowladdu ku jira hadduu yidhi waa qaadan rabaa haddee qaadku dadku ma kala qaybsada xaqana waa la kaliyayahay raggu dowladdii bay haystaan anagu hanoodaaya shacab baanahay shaqadii waayahay intiina guddiga warbaahinta aydan la hadlin cabashadiina madaxweynaha ma u gudbiseen ama mas-uuliyiinta kale ee ka hooseysa markii laga yimaa dadkan hadda aad sheegayso xildhibaanada isugu jira yaan walaal u gudbinaa madaxweynihii dadbaaba ka hortaagan madaxweynihii dadbaaba hortaagan annagyaan leh meelaan tagnaa boqol jeer baan dhahnay ballan hana loo qabto hadda madaxweynihiina hadda asagii baa mashquulsano nin waxaa weeye shaqo ka weyn shaqadeenaa anaga haddeer u qaylinayn ahayn laakiin anaguna dee shacabkii baan ka midnahay oo shacab weliba dhibaataysan wuuna la socdaa dhibkana lahay madaxweynaha mid moogan maaha waa la socdaa laakiin anigu kolley waxaan aaminsanahay shaqsiyan inuu sheekadan madaxweynaha dhinaciisa ka soconin inay rag jaakad dowladeed oo beena wata inay yihiin inayna ka suurtoobin baa sida aniga aan shaqsiyan iga dhaadhacsan ay tahay maxaa xiga oo tallaabo ood qaadaysaan marka haddii marba dib loo fasaxay qaadkii idinkiina ganacsatadii aad tihiin maxaa tallaabo oo idiin qorshaysan haddiiba caqabadahaasi ay yimaadeen annagu waxa noo qorshaysanaan kara oo dowladda inay annaka intay nagu soo mas-uuliyaddeena annaka inaan gacantana loogu soo wareejiyo oo annakana la siiyo shatigan la leeyahay dadka la siinahaya inta laiska daayo waxaanahay ugu yaraan konton qof oo soomaaliya iyo nairobi joogto ka shaqaysata qaadkeeda shaqadeeni gacanta iyo mas-uuliyaddeeni naloogu soo celiyo iyo guddigeeni xamar jooga iyo annaka waxeeni hoosheeni ebelba annakaa wadanay dad isla socdo timetable leh oo qorshaysan oo cashuurteeda bixiyo oo isla socda ahayn marka in nalaga daaya nimankan tafaa gees ordaayo jaakadaha wata dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay noo suubiso jid saxa annaka aan ku shaqaysanay ee nimankan iyo dadkan meeshan dhex ordaayo dadkan lacagaha ka raadinaya dadkan leh doolaro saddex doolar iyo afar doolar hana la siiyo in nalaga qabto saddex sanaan aamusneena meel fadhina xaquuqda dadka mubaadiliinta soomaali leeyihiin baan leenah marka qofka mubaadilkaana waxaa la rabaa in loo shaqeeyo dowladda annaka waxay meesha u joogtaa inay noo shaqeyto waxaan u dooranay inay noo shaqeysaan ee maalkeeni nafteena iyo diinteenaba difaacaan laakiin dowladdii hadday noo soo dhigato inayna dhacaan shacab annakoo ah maato annakoo ah ina la dhaco horena afka intina laga qabtay qaadka intina laga istaajiyey dad kale iyo mashruucnimo iyo rag kale loo xiray maatada iyo dadkiyaa u maqan aawa madaxweynihii noo dhaartay inuuna difaaco aaway xildhibaanadi noo vootka noo soo galeen inayna difaacaan ma iyagii baa noo soo dhigtay madaxweynihii aaway mu arrintan ka hadlo waxaan rabna waxaa weeye ina loo hadlo waa in xaqeena la siiyo wahagaag codka aad maqlaysana waxay ahayd haajiro daa-uud maxamed oo ka mid a ganacsatadii horey qaadka kenya u keeni jiray gudaha soomaaliya oo daljir u waramaysay barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxau idinka imaanaya studiyaha daljir ee garowe waxaana idinla socodsiinaya anigoo maxamed ibraahim geelaha tan iyo kulan dambe nabadgelyo